waxaa markii ugu horeysay heshiis rasmi ah wada gaaray beeraha wada dega waqooyiga gobolka Galgaduud gaar ahaan degmooyinka Xiraale Balanbal iyo Caabudo heshiiskan oo muddo ka socday deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud gaar ahaan deegaanka Inagibile ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hay'adda Samsung Foundation iyo maamulada degmooyinkaasi ee dawladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana 16 cisho halkaas si wada jir ah u fadhiyay wax garad ka soo kala jeeday dhinacyadaasi kuwaasi oo ka hadlayay habka looga gudbi karo colaadii muddada soo jirtay isla markaana dadkaasi wada dega daaqaya deegaankan uu ka dhaxayo loo walaalayn lahaa waxaa kulamadaasi oo saxaafadda dabajoog ka ahayd markii uu soo xirmay oo ay go'aan isla gaareen dhinacyada wada hadlayay saxaafadda la hadlayay dhinacyadii halkaas ku heshiiyay maamulada degmooyinkaasi gudoomiyaha degmada Cabdiraq Cabdirsaaq Xasan Cawl ayaa ka warbixiyay shirka iyo heerarka uu soo maray muddadii uu socday waxaa farxad weyn ah iyo sharaf inaan goobjoog u noqdo shirkii aan soo qaban qaabinay ka soo qaban qaabinay degmada Cabdiraq muddada aan soo dhaafayna waxaan ka shaqeynaynaa qaban qaabada shirkan ka shaqeynaynaa waxa uu sheedadiisu ahay waxa horteeda ka muuqda oo farxad leh oo cuqaashi beesha Xaraale iyo cuqaashi beesha Balanbale iyo cuqaashi degmada Cabdiraq iyo deegaamada la xiriira dhammaan in ay qaateen nabadii walaalnimadii isdhexgalkii isla daaqii iyo wada ganacsigii sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay waxa lagu heshiiyay ee beerahaasi wada hadlay isla gaareen kow waxaad ku dhawaaqdeen xabad joojin rasmi ah ma qaadateen labo waxaad ku dhawaaqdeen nabad rasmi ah ma qaadateen waxaad ku heshiiseen isu soo noqosho reer ratashi ah oo isbeshali qolada la yiraahdo beesha sare ay daaweynayso walaalaheed iyo awowyaasheed beesha dareen ma qaadateen sidoo kale cabdicasiis ibraahim aadan oo ku magac dheer waranle ahna madaxa amniga maamulka degmada xiraale ayaa dhinaciisa ka hadlay heshiiskaasi iyo sida uu arko isaga oo sheegay in heshiiskaasi uu muuqdo mid dhaba isla mar ahaantana dhinacooda ay soo dhaweeyeen waxaan ka socdaa degmada xiraale waxaan imin meesha Inagibile waxaa lagu qabtay shir wanaagsan oo socday 16 November shirkaasoo ay ka soo qayb galeen dad fara badan culimaadiinka maamulka degmada Xiraale maamulka Cabdiraq maamulka degmada Balanbale dhammaan ay ka soo qayb galeen gabdhaha dhammaan duulooyinka u dhow dhammaan dadkaas waxay u baaqeen nabad xabad joojin iyo nabad waarta oo lagu heshiiyay oo la isdhex maro waxaa lagu heshiiyay in meel kasta oo la joogo qabiilooyinka aan xabad dambe ka dhicin oo nabad la isku dhex maro waxaa lagu heshiiyay in la isku soo laabto oo wixii dambe oo jira la xaal mariyo ugu dambeyn Asad Badal Cilmi oo ah madaxa hay'adda Samsung Foundation ee tijaaradda iyo fanka ku bixinaya kulankaasi lagu nabadeynayo beeraha muddadii uu socday ayaa ka warbixiyay doorka ay ku lahaayeen shirkaasi waa shir dad walaala ah oo degan waqooyiga Galgaduud ay ku nabdayaan waa shir ayagu ay qabsadeen waa shir garashadooda ah oo Ilaahay ku dhaliyay aniga waxaan ka socdaa hay'adda Samsung Foundation dadku shirkan ayaga qabsaday waxa weeye anagu waxaan ku leenahay wax yar oo tasiilaad ah oo ku hayna dadkaas hawshaas intay meesha joogan dhiirigelin aan u sameynayno si kastaba ha ahaatee dhinacyada halkaas ku heshiiyay ayaa ku ballamay in la qabto guddiyo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska Cabdikariin Axmed Bulxan